ani marka waxaan caawaan rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wajiyada nuuraya ee dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax ma aha marka ani waxay la tahay isbedelku halkaas ka bilaabanaya walaalahay waxaan rabaa inaan dadkeena ku wacyigelino inayna saan sax ahayn noloshana ku jiraan inay sax ahayn oo inaan isbedelay laga maarmaantay sida uu ergiga gaarka ah ee arrimaha bani'aadamnimada hadda uu ka hadlayay dawladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda oo ah waxaa ka dadka in la badbaadiyo ilaan qof baa dhimanaya qof bay baadin qarnigan hadda aan joogno xilligan bani'aad aan meesha ka hadlayno meeshan aan hadda waxa aragtaysa la maray ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxa samaysteen oo markii inagu aan dawladda ahayn ya lixdameeyadii say ahaayeen ayagu lixdii kow laba saddex afar Malaysia taariikhdeeda oo garanaysaan waa aad baad u garanaysaan Mahathir Mohamad ka sheekay buugga oo sheegay Cabdiraxmaan waa wada akhriseen inta badan waa arday Soomaaliyeed aad bay u akhriyaan haddaad akhrisaan uu sheegay si la ahaan jiray Malaysia marka dadkaas maanta saaragtay inuu leeyahay marka inaan ku qanacno inay dadkeena ayadoo qarnigan la joogo xilligan la joogo adduunku meeshu ka hadlay aad aragteen inay dadkeena baahi iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan inay u baaba'ayaan wax lagu qanci karaa wax lagu qanci karaa maaha waxaa kaaga daran anoo hadda wax ka yimid meel la yidhaha Kismaayo meel la yidhaha goob weynaa jirta goob weyn hadda wax iyo meel buula guduud la yidhaahdo 30 kilomitir magaalada u dhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhamaadeen oo meeshaas ka soo buuxsamay dadkaas laamigay daadsan yihiin biyaa loo dhaamiyaa hay-adaha yimaada wixii la kari karo baahi baa haysa waxaa nasiib darro ah 5 kilomitir buu u jiraa webigu wuuna durduraya hawu biyaha 5 kilomitir u jiraa biyo webigina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba iskaga darayaa marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaa ma aragteen waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeya oo sidooda u kala taagan baa arkaysaa waxaas suurtagal baa dad bani aadam oo bashar oo wax garanaya waxaas inaad saas ugu noolaana masaxba kan inuu dhinto kan masaxba waxaas sax ma aha عقلي باسي فجعلنا عاليها سافلها وي سعوتها ويسكا سعونيسا dad walaala oo maxaan ku dhahaa in isku diin ah oo isku dhaqan ah oo waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin Soomaalida waa aragtiin dhaqankeenu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray fajacalna caaliha saafilaha way isaga waxa soo dhaw wada foorra oo wada foorri way oo saxayn si loogu talgalay ahayn nolol marka waxaan ku noolahay kulligeed fajacalna caaliha saafilaha iyo aqli foorra ku noolahay aqliga wayna tuusinaa waxa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay aqliga tuusiyaan عقلي وفورنا ما لو قنع كرا مرك ما لو قنع كرا إن عادي متهاي إن أنا هالكني جوهر إن أنا ديالو كرا قادم وهالكني بيدو ديالو كرا قادم وتاني كسماية ديالو كرا قادم ومن الله ماشي عن ربعه إن أنا ضل كان إن ديالو قاطع قصة تهاي أنا باور كسفر كريم أنا لو كسفر كريم محارات عادية فجعلنا عليها سافلها هو مالينا ماشي اسقولدا ولا الروي مر ولا الروي ده اسمع عقلي كيف عليه الروي فجعلنا عليها سافلها حقيقه واساس وحان marka qaba anigu wax in hayay abaartu micna male
colaada in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaale xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaas horta in haystaa. anu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed ha la hagaajiyo, fajacalnaa caaliha saafilaha laga baxo. aniga fariintaa horta diraya intaas waaye. haddaan intaas samayno waxaan inkiraynaa waxa aan saxdahayn oo dhan ayaan inkirayna. mar haddaad inkirtana already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan. shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashada inaad dhisto. it is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno. xoogaa yaroo lacag haddaan hal ceeloo gaas oo inagu leenahay, ya haddaan xaadxaadno ma intaasaan dhisi wey. hadda waan leenahay waa buuxaa, waa buuxaa. marka walaalayaal waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. xalku halkaasu ku jiraa Soomaaliga ahi. inta taas laga helayana saan u baanhaanaynaa. intaasaan horta dhihi lahaa. waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Malaysia aan u ahay. Xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah, dad wax soo bartay ah, dad wanaagsan ah, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horeeyayna ayagayna ha dhici karto. marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraan shakiga ma jiro. laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane laakiin not kulli ma. marka haddii aad representation aan ku yeelano waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo. kuwa kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso. haddii ilaahay yiraahdo inaan keeno ilaahay idinkiis. ilaahayna hanoo dhib yareeyo. soo duceeya. waddankeenu duco u baahan oo in sheegay meesha laga hayana waad aragteen. anigu saan aaminsanahay waaye. waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. marka meeshaas Allah inaga toosiyo. markaan meesha ka toosno wax walba inoo toosiya. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waan idinka mahad celinayaa.